bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhegeystayaal kulanti wacano wanaagsan halkan waa idaacadda radio salaam waa maalin khamiis ah taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad ee sebtembar sanadda 2020-ka waxaana inoo bilaabanaya barnaamijkeena afka soomaaliga idaacadda radio salaam waxaana ugu horreyn doonaa war wixii gudaha dalkan kenya soomaaliya iyo caalamka intaas kale naga soo gaaray waxaana idiin warrami doonaa sida caadada ahayd baanigu ah maxamed bowtaan ee dhegeystayaal ku soo dhawaada warkeena qodobada ugu door koror maanta qodobada aan maanta wararka idin hayno kuwa ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah allaah uu naxariistay magaalada Mombasa ayaa waxaa goor dhaweeyto maanta lagu aasay mid ka mid ah culimada magaca ku lahayd magaaladani Mombasa oo lagu magacaabi jiray Sheikh Cabdi Cabdullaahi qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanka Nyali ee magaalada Mombasa oo taageero u muujiyay xildhibaanka laga soo doortay deegaankooda Nyali mudane Maxamed Cali madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo hambalyeeyay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Japan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa kulanka u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo weli sidoo kale madaxda maamul goboleedada uu waji hor lagu yeeshay kadib markii ay codsadeen maamul goboleedada qaar ka mid ah in dhammaan laamaha dawladda Soomaaliya ay ka soo qayb galaan oo aysan ahayn madaxweynaha kaliya in shirkaasi uu goobjoog ka noqdo qarax lagu soo waramayo inuu ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha ee dawladda magaalada Muqdisho Salaad Cali Jeele oo ka mid ah siyaasinta Soomaaliya oo si kul uga hadlay hadal ka soo yeeray xubnaha madaxdi hore ee Soomaaliya iyo xisbiyada qaran ee dhalilay madaxweyne Farmaajo qodobadaas iyo dhageystayaal kuwa kale ayaanu idinku haynaa oo ay ka mid yihiin wararkii caalamka ee ku soo dhawaada warkeeda Cadaalad Islaam oo fidsan Allaah uu naxariistay waxa saaka magaalada Mombasa ee xarunta gobolka Xeebta ku geeriyooday mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaanay magaaladani oo lagu magacaabo Sheikh Cabdi Cabdullaahi Sheikh Cabdi Cabdullaahi ayaa waxa uu ka mid ahaa culimada sida weyn Soomaalida ee looga yaqaanay dalkan Kenya iyadoona horaantii 70-meeyadii uu ka bilaabay hawlaha dacwo magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya isagoona sidoo kale usoo wareegay markii dambe magaalada tani Mombasa Sheikh Cabdi Cabdullaahi oo kasoo baxay jaamacad ku taala waddankaasi Saudiiga ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn gacan uga geystay faafinta diinta Islaamka iyadoona ku dhawaad 15 sano uu ka shaqeynayay diinta Islaamka salaadii janaasada ee maanta ayaa waxa ku soo tukaday dad aad u fara badan oo ka yimid magaalada Mombasa daafeeda kuwaasi oo shiiqa ku xasuusto inuu ahaa nin daaciya islamarkaana sidoo kale bulshada ugu wacyin jiray ama ku wacyigelin jiray goobaha ay isugu yimaadaan iyadoona meelaha lagu xasuusto ay ka mid ahayd maqaayad bartamaha magaalada Mombasa ku taala oo lagu magacaabo Al-Nasr oo uu mararka qaarkood dadka halkaasi yimaada uu ugu sameyn jiray dacwada shaariica ama wacyigelinta wadada waxaa istuudiyaha haatan igula sugan Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Amin Sheikh Cabdiraxmaan Bisle isla markaana is garanayeen Sheikh Geeriyooday ee Sheikh Cabdiraxmaan ku soo dhow idaacada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Sheikh Cabdi Cabdullaahi waxaa way waa Sheikh culimada muslimiinta kamid ah kamidda culimada oo Kenya khaasatan dadka af Soomaali ku hadla ayu maart sheekh kamid aha marka sheekha ilaahi subhanahu wa ta'ala an xarijna ka warabiya waxa way dadka waa laba nooc dad qarsoon iyo dad banaanka joogo la arka marka sheekh labada uu aha laakin wuxuu xog badnaay qarsoonida dadka qarsoon oo daacwadana wada ama u wada si oo duruus oo madrasada lagu akhriyo amma u wada sida hadda oo adiga aad sheegtay meelahaas dadka isugu yimaadaan oo kale waxa ay dad badan way hilmaansiihiin in dadka meesha isugu yimaaday dacwada loo sheega
dadku waxay caadi dhaqan u inta badan in masaajidada iyo meelaha waaweyn laisku imaada dacwada laga jeediyo. aniga waxaan xasuustaa meelal badan inuu maarata kitabo ka akrin jiray masaajidkan hadda la dhisay oo hadda la cusuboonaysiiyey oo ku yaala meesha lasabasaba, meeshaas masaajidkaas duruusku ka akrin jiray, tafsiiru hadda kahor ka bilaabay. marka hadda uu dambaysayna wuxuu tafsiir ka waday masaajidka isbaag, masaajidka hadda alhuda loo yaqaano. marka sheekha wuxuu ahaa nin aad iyo aad u khayr badan oo dacwada aad u wada, madrasana falaaxna muddo badan ayuu macalinka ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan, sheekha waxaa la sheegay in intii uu kasoo aqliyeystay islamarkaana uusan xitaa ku biirin jaamacadda islaamiga ee dalkaasi sacuudiga, inuu xitaa macalin ahaa ilaa iyo maanta uu ka dhimanayay uu macalinnimo ahaa. marka dars intee le-eg ayaa laga qaadan karaa isagoo aan jaamacad gelin macalimo bilaabay, maanta isagoo odaya oo qiyaastii 80 jiray ku dhowna uu geeriyooday isagoo macalinimo ah, maxaa darsi laga qaadan karaa arintaas? Shukran, barakallahu fiika. darsiga laga qaadan karaa waxaa waaya nabigeenna sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahay markuu dadka uu nabi uu sheekeeyey qof walba inuu dhiman doono uusan camalkiisana maarata uusan janna ku gelaynin. markaa saxaabada waxay yihiin rasuulka ilaahay maabal iska dhaafa, haduu qof buu wuxuu ilaahay u qoroy tahay. mar nabi wuxuu yidhi icmaluu fa kullan muyasaru limaa khuliqa, shaqeeya qof walba wixii ilaahay u abuuray ayaa loo sakhiri. marka waxaa laga qaadanaa shiiqa ilaahay uu naxariistaa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaalaba sidaas u khalqayba oo ilaahay uu subxaanahu wa tacaala u khalqay inuu dacwadaas uu ku dhinto. haddada nafteeda caruur yar yar asoo dhex fadhiya oo waxbaraayo, gabdho ay u imaanayaan oo wax ku baraayo, baynamaa dadka isaga la waqtiga ahaa ama la fac ahay intooda badan ay meelo waaweyn iyo ay wax ka raadiyaan asaga, marka waxaa waaye dabaqadaas dad weyn oo culumaa iska iloobeen ay dan weyn ka dhiganaynin ayuu xaqiiqatan ku dhex jiray oo in badan uu waxbari jiray. xadiiska nabigeenna sallallahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qofka hadduu dhinta camalkiisu waa gooy ilaa min thalaathan, saddex maogey. saddexdaas waxaa ka mid ilaa oo rasuulka sal slam uu noo sheegay cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu anfacay. xaqiiqatan markaad fiiriso dadka marar badan waxaa dhahaa caruurkuu ducoysa, caruurta waxaa laga yaabaa markii adiga kuwii ku dhalay ay kuu ducooyaan, kuwii sii dhaleen hadday kuu ducooyaan way dadaaleen, wixii ka dambeeya waa lagu iloobi. laakiin diinta qofka aad bartay wixii uu sii baray in lagu xasuustaba muhim ma aha, maadaama khayrkii adiga aad keentay uu sii socdo oo faracaadi diinta weli uu sii socdo. waxaa laga yaabaa kumiyaalo qof in sanad kun la gaaro, sanadka uu kun gaara, laakiin ajarka uu weli kuu socdo. maxaa yeele qofka ilmaha la dhalay waxaa laga yaabaa boqol sano, laba boqoloo sano wax ku sheegaba ma lahaba. waa gartay. marka waan usoo laaban doonaa arrintaasi warkeena kadib ayaana barnaamij gaara ka samayn doonaa. waxaa allah ugu baryaynaa sheekh cabdi cabdulaahi in uu jannat alfirdaws alacla ka waraabiyo. inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. halka dhegeystayaal warkaas aad ka maqlaysaanna waa idaacadda radio salaam oo aan magaalada mombasa idinka soo gudbinayno. qaar ka mid a taageerayaasha xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Nyali ee magaalada tani Mombasa, mudane Maxamed Cali, ayaa waxa ay si kulul ay u cambaarayeen hadal ka soo yeeray mid ka mid a culimmada magaalada tani Mombasa oo ku baaqay in Maxamed Cali uu dib ugu noqdo deegaanka Isiolo ee bariga dalkan Kenya oo uu kasoo jeedo, islamarkaana aan looga baahnayn magaalada Mombasa oo xildhibaan ka yahay. qaar ka mid a dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Mombasa ayaa si kulul arrintaasi carabka ku dhuftay, iyagoona sheegay in ay aad uga xun yihiin hadalkaasi ka soo yeeray Sheekh Juma Ngao, oo ay sheegeen inuu hadalkaasi uu yahay mid nacayb abuuri kara. kadib kulan ay isugu yimaadeen taageerayaasha xildhibaan Maxamed Cali, islamarkaana ay warbaahinta ay kula hadlayeen, ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa qaar ka mid dadka Soomaalida ee kulankaasi goobjooga ka ahaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdullaahi Aadan. maanta waxaan ka hadlayaa, waxaana meeshaan u joognaa aan u badannahay Maxamed Cali oo la yidhaahda qabiil meeshaada ku laabay Isiolo, taasna aqligal maaha ma noqonayso. dadka dhan waxay halkan u joogaan inay nin walbo waddanku wuxuu u yimid inuu ka shaqaysto ama arrimo u yimaa siyaasad baa meesha ka jirto. ha ogolaannaa siyaasadda la leeyahay Maxamed Cali ha ku laabtay Isiolo ama Mooyaale ama Noordisan, aqligal maa nin walba waddankiisii wuxuu uga yimid ama uu joogaa nin halkan u dhasha ma leh. qabiil walba haddii la yidhahda qabiilkaas haa lagu celiya arrin kale noqonaysaa. marka Maxamed Cali aan taageersanaa, waa la soconaa, waa la jirnaa, asaga keligiisa rabnaa, waadna mahadsantay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أنا مجاي على يرا آدم علي بلدها وحن دجانا النوبون جنالي ما تو حن تمسكوا ماني دد باعي نك يمبيجن يمبيري أنا بالعاي أم لا فلقدي أم غيري مبصر مبصر تيد أم عدي الخلقو ما تن تاسنا عريسي مش هلو ماني وحن لينا دد كساس ليجي محمد الميلو ما دخاقي أنا قاعد دورني أنا وحنو قبتي وحن يعني هون رالجلي سببته هدي تعلين تاي سيف عم بو سكول دي سي سيف عم بباشر وبحيي دريفن سكول ودو نو دي سي لابراري نو دي سي وحيا لب بدن ودد كسر كوري سقبان بو نو قبتي سياسي هاي عن قبيل ما هدي لي رنيك هذا وحبا ما تيدي سيالو كون نقوي ني موجا لكون نقوي مجرتو ما تقاي ميلو ما داي وحيا لب محمد علي ما انت مين مان وريه وريه بوسو هان جري او حق ري مباسا بوسو ساري جري ما انت مباسا ميش لغا سو دورت نيالي يو مباسا يدل كي دورن بو و خو قبان هيا مغعيغا قطر حسن وحال مخان لي هي نينكان لي هي عمر محل جمانغاو جمانغاو حالين هي هورتا اديغا جامدا كو جيرتو ما با غرنينا مر بيني بيني وا خو تاغنتا مر اودي ما تاغنتا مر جوبيلي وحا تا هورتا كو كو وريرني نيالي انغا ان جوغنا maalinta ku dhalanay ila hadda waligaayna meel kale ma aadin inta oo bunge oo meesha soo martana maxamed cali wax ka fiican maana arkin maxamed cali nin oo waxa way qabiil walba wax u qabto hal qabiil wax ma qabto waana nin oo kenya ku dhashay anaga dhan reer kenya nahay kenya meesha rabna ka day karna mambasana waa kenya marka leedahay maxamed cali ha ka tago meeshan ha aado siyelo siyelo kenya ma hamiya siyelo waa kenya mambasana waa kenya raytuna u leeyahay meeshu rabo dadkiisuna wax u qabanaya ninkaasaytana qabiil ma yaqaano haduu qabiil yaqaano maanta uu jiicho peefu u ahaa uu wax tan gaasaynay maxaa u dhiibayseen qabiilka ee siyelo iyo waxas u dhiibayseen maxaa hadda u leedihiin markii uu hadda siyaasa soo galay waxaan leeyahay cumar inay nin jumangaa waxaan leeyahay siyaasadas oo beenbeenta meesha ku haysa jooji ninkaasaytu waa nin xishmad leh waa nin oo dadka dhan wax u qabtay waana ku shukrinaynaa 2022na adigoo sa u taagan aal dhaarinaya insha allah السلام عليكم مقعد وحلل عبد الرحمن أنا واحد دقيني ماشي نيالي له هل يجري كونغو أكتين دقيني ماشي شرك ماشي محوم أنا ما أنت ضد هل يجري ملح با محمد علي كهلين وده هل يجري محمد علي بحلو علنا ماشي كل شيء حلو علنا سجي سيلا أنا ماشي محل يجري نقول بقى بس واحد سوكا حل يجري دنتي س نقول دنتي سو ما بس محل يجري أنا كحرع أنا منك ملح أو حل يجري نو قوانايو oo wan saacadeena ilmaan gacanta qabanaa oo meel geeynaan baan ka xalli jiraacana laakiin nin xalli jir maalbo hadalni af iyo xalli jir maalbo hal waxba aniga dantaayna ma aniga waxaan raacayna ninkii xalli jir ilmaan gacanta qabto oo xalli jir iskuulaan oo dhiso oo xalli jir bacshirooyin oo xalli jir noo ilaali ninkaas ma ninka ayna aniga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجا وحلي لا شكري حسن وهندقنا هاي كان بيكي كول مشلية. محمد علي كهرة ولي جايب ما عندلي وعين كان لما سوى مري جديد كوالدسي سكولة السكندري والدسي وبعد السكوريتي مركز البوليس على على يعني على قد سوى تدوينا إلى على نفسه ما عندلي وما أنت محمد على أسكين إنك أنا مجرد كنت مركي لوكا إنك ما أنت كأركايا همان وانين المها إلى دوران حشيش كدربيال كلف في ديستان أيو دن ليا الما حشيش دربيال كلف في ديستانا دن معه محمد علي وحضاي حرمار كينيا أيان أتاجنا كسام أنا كتندا نوانا فنيا وانا يلا يا هذا كا صاحب ودا دربي كذا شيء تاجنتاي ولي جاب مشي مقدو كجور أنا جاي محمد علي نور كان أصبح هني السلام عليكم مريم محمد نيالي عن جوا مركا dadka waxaad inta joogana inji waxay ku hadleen baan ku hadlahay oo baan ku dhameynaya maxamed cali wuxuu qabani karo uu qabtay waana la wada ogi adduunahan laga ogi marka waxaad yeelaysiin waxan kala aawad wadiin iyo heblo talina iyo katalina katalina ay waxaan shaqadayna meheen waxaad yeelaysiin wiilkaas isugu geesi oo walaal magaciisa hala daay banaanka laga maro geesi waa geesi nimadiisu wax ku qabtaa hala badbaadiyo
وركا يمان يحريها قحوتيغا الدابا يا وحا اي شيغيان ان ايبكا حولها نولا يسوقيد حريها قحوتيغا وسوان اكسنان يو مالمهي يقدم بيي يدونا هران وصامين حوغان كويا شير دقاقا غنعسيغا سوقا سي غارهانا ميدكا حولها دادكا سي كغان عسنجيلا لكا سي حنونكا كورونا فيروس تاسي او حيرتك بيهانبا سوقيدا ديغان كاسي ديغان كا دقحليا يا هاتن وحا لغو سوارهميا انو سيوين وصو نقضي ganacsiga suuqada halkaasi ku yaala sida ay sheegayaan dadka suuqadaasi ka shaqeysta oo warbaahinta la hadlayay hada looda igeeli arigaba waa qiimahooda ugu sareeya suuqa aad iyo aad buu hooseeyay aad iyo aad buu hooseeyay laakiin hada maalmahan dambe inta dawladda ay fududeysay isku socodki iyo maaratay movementiga ay fududeysay waxaad moodaa suuqa inuu soo roranayo wax yar soo yar kubcihayo iminkana Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa 24 saacadood oo hakad galay shirka ka socday magaaladaasi Muqdisho ee u dhixiyay madaxda maamul goboleedada dawladda federaalka xubnaha ka iyo waliba sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu soo waramayaa in kulankaasi dib habeenimada xalay ahayd la isugu soo laabtay iyadoona kulanka diirada lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin in laga soo qaybgeliyo madaxda kale ee dawladda ee shirka aan ka soo qaybgelin sida guddoonka baarlamaanka iyo waliba sidoo kale dhinaca xukuumadda iyadoona kulanka ay ka soo qaybgeleen guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo waliba sidoo kale kusimaha ra'iisul wasaaraha waxana kulanka diirada lagu saaray qodobbo ay madaxda maamul goboleedada iyo waliba sidoo kale dawladda federaalka ay isla marilay ay yihiin oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo waliba sidoo kale gudiga doorashooyinka waxana lagu soo waramayaa in haatan arrimaha miiska saaran ay ka mid tahay arinta la xiriirta tirada xubnaha soo xulaya xubnaha baarlamaanka gudiga doorashooyinka iyo waliba sidoo kale deegaanada doorashooyinka ay ka dhacayso maana jirto ilaahay haatan wax heshiisa rasmi ah oo laga gaaray arrimaha muranka dhaliyay iyo waliba sidoo kale arrimaha la xiriirta waxyaabaha ay ka doodayaan waluba ila xogogaala oo ku sugan magaalada Muqdisho ay warbaahinta ay u muujinayaan in dabacsanaan dhinaca dawladda federaalka ay muuqato isla markaana ay suurtagal tahay in qodobo badan oo haatan la isku marilay yahay in ugu dambeyn la isla meel dhigo iyadoona aan laga leexanaynin heshiiskii magaalada Dhuusamareeb 3 siyaasiga lagu magacaabo Salaad Cali Jeele oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida isla markaana si weyn u taageersan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxa uu uga jawaabay hadalkii ka soo yeelay madaxda madasha xisbiyada dalka Soomaaliya ee mucaaradka ku ah dawladda federaalka ee Soomaaliya Salaad Cali Jeele ayaa warbaahinta isagoo kula hadlay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa uu eedeen kulul u jeeday madaxda xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay iyagu hal meel uga soo wada jeesteen hoggaanka dalka Soomaaliya wuxuuna uu ku eedeeyay xisbiyada in ay yihiin kuwa dana gaara iyaga leh samarkana doonaya in ay tafaraaro kala geliyaan horumarka shacabka Soomaaliyeed arrintaas oo arrin aan la qaada karin shacabka Soomaaliyeedna in looga digo arrimo loo baahan yahay runtii waxaan marka dhageysaday oo mar walba aad arkaysaa in si qaldan shacabka Soomaaliyeed in loo marin habaabiye la rabo sida shalaba aad arkayseen arrimaha madasho ay ku dhawaaqaysay oo ay ahayd mid si gaar ah dawlad u dhiseyna midna ay ahayday hadalladii qaafa oo aan ku habooneyn in meesha laga yiraahdo oo aad isdhihi karto fasahaad ayaa ka dhala karta oo la xariira la dhihi karo arrimahan hadda taagan oo dhibaatada ku socda ummada Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed aan ku habooneyn idoo dhibaato ay haysato oo ay ku dhacayaan kufsi iyo waxyaabo dil aad iyo aad maanta shareecadeena Islaamka ku weyno adduunku waxa ugu weyn oo ma taqaana laga dhiidhiyo oo shareecadeenu aynan ogoleyn ay ka mid tahay in haweenka Soomaaliyeed lala tiiraanyoodo ay aheeday in haddana hadal la qadafa halkaas la soo geliyo shir socda shir
siyaasadeed waaye maslaxa soomaaliyeedaa la raadinayaa waxaa loo baahan yahay waxaa waaye dadka inaad isu dhaweyso oo aad martaqaanaa aad samayso inay heshiiyeen laakiin inaad colaad ugu baaqdo oo aad markaas tusaalo in dadka inay dadku kala tagaan oy is-afgara waayeen inaad dhiiri geliso inaad digtooni shac aad ka dhigto dalka soomaaliya digtoonidiisii aad adoo waa u shaqayhaaleh inaad dignin dhibaato keenaysa aad sheegto taas ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qul istahzi'uu qul ku dhe istahzi'uu iska jees jees in allaha mumaa taxdaruuna ilaahay wuxuu soo saaraa waxaad ka digtoontihiin ayuu soo saaraa haddii marka mar aad adigu digtoonida aad bixinayso ayna ku dhisnayn xaq ayna ku dhisnayn maslaxo guud oo ummadda soomaaliya ee digtoonidu ay sheegayso aniga sida aan rabo oo aniga ma taqaanaa aan shacabka ku hagardaamaynayo haddaan la yeelin ka barana dhace waxaas jees-jeesaa la yidhaahda haddaad iska jeesjeestana oo aad shacabkaaga iyo dalkaaga aad ku jeesjeesto iyo dhibaatooyinka heesta ilaahay marka wuxuu og yahay waxa aad adigu digtoonidaad tilmaamayso waxa aad adigu rabto ood ka digto oo halaga digtoonaada aad leedahay oo adiga aan waafaqsanayn danta guud ilaahay waa soo saaraa kaasi wuxuu ahaa salaad cali jeele oo ka mid a siyaasiyiinta soomaalida ee sida weyn u taageersan dowladda federaalka ee soomaaliya eedna u jeediyey madaxda mucaaradka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa waxa uu sheegay in ay la soo wareegeen goobo bulshadu ay leeyihiin islamarkaana la ogolaan doonin in hantida qaranka ay dad gaara ay si gaara u isticmaalaan waxaad ogtihiin goobo badan oo bablig ahaa ama dowladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay kuwa kale lama dhisan laakiin dokumentiya loo samaysta been abuur ah kuwa kale damac ayaa ku jira ama galay dad badan u galay marka si waxaasoo dhan looga hortago ayaa waxaan samaynay inaan yacni milki muujin si loo muujiyo mulkiyadda dowladda inaan mataqaanaa wareejino ayaan ka shaqaynay hadday ahaan lahayd meesha hadda aan taagannahay haddii ay ahaan lahayd xeradii weyneed ee dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose oo istaada muqdisho kasoo horjeedkeeda ahayd haddii ay ahaan lahayd meeshii baadiqabadka oo kawaanka gowraca bari ku dheganayd haddii ay ahaan lahayd suuqa dayax ee gubadley dhegeystayaal warkeenii idaacadda radio salaam waanaga intaas waxaana idiin waramayay anigu waa maxamed bootaan intaan warkan mid lamada kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu